xisbiga mucaaridka ee waddan oo galay maalintii shanaad ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee waddan ee ku leeyahay gobolka daadmadheedh ay subaxnimadii hore saaka isugu soo baxeen sidii ay muujin lahaayeen cududooda taageero u hayaan xisbiga mucaaridka ee waddani, waxaana kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee waddan oo ku gaashaana calanka muuqa dheer ee astaanta waa xisbiga mucaaridka ee waddani ay socdaan lug iyo gaadiida ku soo mareen shaaricyada waaweyn ee magaalada, waxaanay ugu dambeyntii isugu soo biyashubteen afaafka hore xafiiska guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada oodweyne, waxaana halkaasi taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka ee waddani kala hadlay mas-uuliyiin tira badan oo isugu jiray cuqaal, waxgarad, siyaasiin, haween iyo xubno kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga waddani ee gobolka daadmadheedh, gaar ahaan degmada oodweyne ee uu heeganka u soo jeeday ilaa iyo haddana midooda u taagan, rabana inay codkooda, muruqooda iyo maalkoodaba u huraan xisbiga waddani. ayaan iyaga nambar labaad mahad ballaaran u soo jeedinaya. Abaaraha ku darteen halka dollar xaggee ka dhacday? Waata kaadharkiina lagu iibsanaya, kaadharkiina waxaan leenahay war uu soo baxayaa waddani. inta labalabada ku jirtana waxaan leenahay guusha soo raaca. maayaro badan baan ogayo waddani naawulayo oo isla talo waddani maskaga tagtaane waan u qacanahayna inay waddani ku soo biiraan soomaaha. xisbiga guusha soo raaca, waddani ha guulaysto, waddani ha guulaysto. maanta indhihiina arkaya, indhihiina ayaa arkaya waxa weeyaan waddani, waxa weeye waddani. anaftu laf dhabarti waddani baanu nahay, gobolka daadmadheedh diyaar baanu u nahay. waxaanu doonaynaa madaxda sharaftan inay gobollada kale marto, inay guusha soo hoyso, annaguna kayski baanu haynaa, roogii casaa baanu dhigaynaa. anugu garan mayno dee musharaxa maanta la tartamaya ciro meel uu horumar dalkay kaga sameeyuu ka sheegto, ama waddo ha noqoto ama darajo ha noqotee, wixii horumar dalkanu gaadhay intii kulmiyahayey ninkii ku suntanaa maanta waa madaxweyneo waa joogaa, ma haddeedana waynu haynaa soo ma. waxaan u malaynayaa inay kelmaddii qurahayd ee qurahday bedeluu bedeluu kulmiya bedeluu kelmiya bedeluu. xisbiga la yidhaahdo waddani wuu guulaysanayaa. soomaali lay koone ilaa koone waa waddani, soomaali lay koone ilaa koone waa waddani. hadal ma hadhin midkayga, anigu waxaan odhanayaa xisbiga waddani yaale, shacbiga reer soomaaliland baale, kulmiye yaale, muuse biixi baale, kulmiye yaale, waddanina yaale, soomaaliland kalena waa hadal yaroon minka ka igaadshay maal wixii aan haystiya markaan dhibay muuruqayga macdantii daduun baa walaa muudsadoo cunaye man magaabin maan deegintay curotay maan dhowe sidii baan hadhuubkii madhnaa ugu duul meraye sidii baa xagaygii maqnaa looma hoobiyaye sidii baan magaar ugu gamaa meela ii dhigaye sidii baan mijaa ugu socdaa marar liidiye marna eega waataa in badan naga maqnaydeene. ha guulaysto, ha noolaado, kulmiya bedeluu bedeluu saw bedeluu maaha. soomaaliland fariin baan anigu u dirayaa. waxaan leeyahay cabdiraxmaan ciro wuu soo baxay, soomaaliland ha ku soo biirto. odayaasha meelaha ka hadhadlayaana ha ku soo biiraan ba leeyahay.